ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nicmooyinka ugu waaweyn ee uu aadanaha ku galladaystay waxaa ka mid ah nicmatul amni wal istiqraar, nicmada amniga iyo degganaanshaha. isagoo ugu minad sheeganaya ayuu ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana, ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah waa midka idinka dhigay guryihiinna meel aad ku degtaan oo aad ku xasishaan, oo qofku markuu gurigiisa joogo oo aan dhibaato iyo khawf iyo cabsi aysan haysan, xataa haddii uu gaajaysan yahay raaxo iyo degganaan buu dareemayaa. laakiin subaxa uu qaxo oo uu cararo iyo dharaarta uu dhallaanka dhabarka ku qaato, cunto kasta iyo baad iyo biyo kastuu hayso uu haysto, wax kaley u dhadhamayaan. waad aragtaan markii qaxootiyadu meelo kale la geeyo oo xeryo loo dhiso oo cunto la siiyo oo wax kasta xataa haddii loo keeno, qofku ma degana. sababtu maxay tahay? asaasiyaadkii noloshiisabaa maqan. meeshii uu degganaa iyo hoygiisii iyo gurigiisii ayuu ka tegey. walidaalik ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebiyullaahi muxammed uga tasliyeeyey ama uga tacsiyeeyey markii maka laga saaray, wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika allatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. keligaa kuguma dhicin ee wax badan bay dhacday in dad laga saaray guryahoodii iyadoo laga gardaran yahay. lidaalik ayaa waxaa dhacday buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan u hiiliyey oo dadka iyaga ay aan rogay. waxay ku tusaysaa nicmadaasu muhiimadda ay leedahay. al-amn wal-istiqraar waa nicmada noolaha oo dhan si siman ay u wada dareemaan hadday dhacdo. muslim iyo gaal, wixii bani aadan ah, waxaan ku yidhaahday xayawaan noole ma noole, mid kasta iyo haddii amni darro ay dhacdo waxaa soo wajahaysa dhibaato, khalkhal baa imanaya. lidaalika sidaa darteed walaalayaal, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii uu ka hadlay amniga iyo maxaan ku yidhaahay markuu ka hadlay nicmooyinkaan u jeedaa, wa in tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha ayaa waxaa gadaasheeda la sheegay. haddana amniga iyo nebiyullaahi ibraahim ducadii koowaad oo ilaahay uu ka baryey markuu reerkiisa dejiyey maka, xaaskii siiyey ilmo yaroo cunuga ay wadatay oo la yidhi halkaa dejiya uga tag, ilaahay waxyaaluhu uga baryey waxaa ka mid ahayd amni iyo hunguri inuu siiyo. waid qaala ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. amniga ayuu number one ka dhigay. markaa kadib baa cuntada iyo hunguriga iyo wixii la mida uu sheegay oo ilaahay uu ka baryey, sababta oo ah haddii qofku uusan amni haysan wax kalaba uma muuqdaan, wax kalaba uma muuqdaan. saas darteed amnigu waa gogasha aadanaha, waa gogasha noolaha oo dhan, kadib baa caafimaadka iyo hunguriga iyo waxaas oo dhan ay gadaashiisa imanayaan. waana qawaa'imta iyo tiirarka koowaad ee nebigu uga dhigay amnigu muhiimadda uu leeyahay. intaas kadib waxaan filayaa soomaalidu waa mujtamacaadka ugu fahmi og ah amniga iyo istiqraarka iyo degganaanshuhu faa'iidada uu leeyahay, sababta oo ah way soo tijaabiyeen. sali lmujariba walaa tas'ali ltabiib, waxa weydiisaa qofka wax tijaabiyey oo waxa kan la mubaasharooday. limaadaa? Wuu ogyahay, wuu ogyahay. maxay odhan jireen soomaalidu? dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo, laakiin qofkii ku gubtay xataa dambaskiisu ka cararaya. limaada? lacalla in dhuxul yar iyo wax u ku gabadaan oo gudaha ay kaga jiraan, laakiin qofkii aan horay ugu guban dhibtaas ma dareemayo. 30 sanaynu madaxa kala baxnay, subax innagoo iska ladan oo barwaaqaysan sidan oo kale ayaa wax iskeen tuseen. markaasaa waxaa or lagu qaaday nidaamkii meesha ka jiray, oo subax lagu galaayuusay oo lagu fooriyey oo la yidhi ma rabno. laakiin macal asaf la isma weydiin maxaynu ku bedellaa, ee keliya waxaa laga fakaray waxay ahayd aan ridno,
ridmo markaas waxa dhacday soddon kaasana isaga waxa lagaga cabanayay dictatornimo dadku laaya diintu u daran yahay waa inkaar qabe waa sidan waa kaliya taliye waa inta hadda la sheegsheegayo iyo wax la mid ah bal ka sii daranba deetana maxaa dhacday soddonkii sano 22kii sano ee nidaamkaasi wadanka u gacanta ku hayay iyo xataa kuwa ka horeeyay wixii laga sheeganayay ee mushkilad ah khilaala shahr wax ka yar bay mujtamaacadkii iyo ummadihii ay sameeyeen saas darteed nidaamka koobani waa in kooban fasaadka uu geysto inkasta hal la ekaadana in kooban buu noqon karaa laakiin markii fawdo dhacdo oo qof waliba uu qoriga gacanta ku qabsado oo dhibaatadu ay dhacdo oo kala dambeyntu ay dhunto oo hubku uu qof waliba qaato oo qof waliba siday la maagan tahay sidii isaga la qurux badan uu socdo waxa dhaca wax la tasawuri karo ma waxaan aad ula yaabay oo aan daawanayay Liibiya markii ninkii Qadaafi ahaa laga saaray oo bakhaaradii hubka la jabsaday ayaa waxa dhacday Liibiyaankii markii qoryihii heleen waa dad aan qori haysan baba aad bay u farxeen markaasay kor u taageen iyaga oo qoryihii sita oo ku faanaya oo leh macnaha waxa weeye guul baan helay waxa markii markaa qalbiga igaga soo dhacday haddii ay tajribada iyo tijaabada Soomaali ay martay ay mari lahaayeen qorigan AK-47 dhibaatada uu leeyahay ay dareemi lahaayeen xalli qofna gacantiisa kuma taabteen sababtoo ah waxay ogaan lahaayeen shar maxdi ah inuu yahay shar maxdi ayuu yahay wixii dhacay baa dhacay ilaa yawmina hadana waad aragtaan dariiqii Soomaali ay qaaday bay hayaan wax 10 sano ka badanna dhibtaasi ku jiraan intee bay ku qaadan doontaa ilaahay baa og Yemen oo dariskeena ah waad aragteen iyada nafteeda Cali Cabdullaah Saalix sax dictator dhib badan oo dalka muddo fara badan haystay oo dhib badan u geystay oo shidda badan ku hayay buu ahaa laakiin ma looga daray mise waa looga reeyay may waa looga daray wadankii waa ka shiica qabsatay raafido ah oo masaajidadii iyo madaristii iyo majaamicdii islaamiga ah ee wadanku lahaabay ka bilaabeen inay intay miina ku xiraan ay burburiyaan u fiirso mujtamaacadka ay islaahayeen dadkan waxbay u qaban dadka ay islaahayeen mujtamaacan waxbay u qaban karaan ee culama leh ee khubara leh ee aqoonyahan leh bay saxqiyaan ay baabiyeen ilaa yawmana hada ba ikhtiyaaraadku ku socdaa fitnada iyo dhibaatada iyo dadka maxaanku u raahdaayay baabay iyo xulafada ku soo duushay iyo burburkii wadanka loo geystay iyo majaacadii ugu darnayd ee wadanka ka dhacday iyo dhibaatada iyadana waad ogtihiin kullu hada waa tusaaleyaal kooban oo kamid ah waxyaalihii taariikhdii ina soo dhaaftay dhacay Rabiicul Carabi oo carabta banooni loo soo laaday ee sharci ahaa laakiin ay maadaama shucuub aan ilbaxnimo badan lahayn ay ahaayeen ay istiraahdeen uga faa'iideysta xaqeebi ku dambeys Rabiicul Carabi oo gugi carabta loo bixiyay oo fitno iyo fawdo aabaheed ahayd xaqeebi ku dambeys waxay ku dambeysay dawladda badan inay dumaan awaasimta ugu muhiimsanayd ee caalamka islaamina inay cadaw gacantiis gasho waasimtu ugu muhiimsanayd inay gacan cadow iimaanta ku dhacdo ilaa yawmina hadana aysan suurtagal ahayn ama aysan soo muuqanba xal dhaqso ah oo wax lagu xalin karo saas darteed walaalayaal inaga ummadada mushkilada ka soo daalnay waxaad moodaa maanta baladkeenni astaamo noocaas inay ka socdaan xamar waxa ka socda waa ogtihiin wixii xalay iyo shalay dhacay waa ogtihiin wixii muddadan dambe oo dhan lagu dhawaaqay iyo qeylada iyo maxaanku ilaada baroorta iyo oohinta iyo xaaska u eeg oo khiyaaliga waa ogtihiin xalayaab leh qofku ma ogtahay haddii isaga aan balo iyo mushkilad ahayn isku dayo inuu ooyo ma ooyi karo ilaa oohintu waa dareen jirka ka yimaada jirkuna murugo iyo mushkilad uu dareemayo ka falcelinaya markaas qanjirada indhaha ku yaala dushooda ay soo deynayaan ilmada maxayna tusayaan qofkan in mushkilad haysto laakiin hadii kale wuu is oohiyaa
marka albuka wa tabaki farqi ba u dhaxay inuu qofka is oohisiyo iyo inuu ooyo taa waxaan uga jeedaa mushkiladani waa mushkilad gacan ku sameeyso la abuuray sax nidaamki meesha ka jiray waqtigiisa waa ka dhamaaday waqtigi lagu heshiyay waa dhamaaday nidaamki hadda waa nidaam ku meel gaar ah oo ku simid ah dawlad kale iyo waqti kale inta la gaaray laakiin ma mudan yahay in jacal loo jiido hol yiraahdo waa waray ku hees hadday maanta ka baxaan oo la baneeyo oo boqolaal kun oo ciidana waddanka ay ku jiraan oo boqolaal kun oo maleeshiyada iyo qabaa'il ay hubab haystaan oo intaas oo maxaan ku iraahdaayay dana kala duwan iyo quwado shasheeye ay ku jiraan waddanka maxal baa maanta in la sameeyo la yiraahdo halaga habanayaan la waxay ku dhawaaqayaan weeye nimankan tiimka ah oo isbahaystay teeda kale xataa iyaga islaynaya ilaa kuma aysan heshiin yaynu u dhiibanaa waa toban nin ama ka badan oo mid walba damac u leeyahay damac oo iyaga oo dhan ku jirana waxa weeye kursiga nin waliba inuu ku fariisto billahi calayk ayu caqlin hada ayu caqlin hada qof kasta oo shaarica oo shacab abaa dareemaya war sidani xal maa tan labaad yaa wakiil uga dhigta inay mujtamaca matalaan oo codkooda ku hadlaan oo yidhaahdeen annaga mujtamaca matalayna goormay aftidaa la qaaday goormay ummadda yidhaahdeen annaga ay ummaddu ku tiri ninkaa wakiil naga ah waxyaalaha qaraa'ibtaa bay ka mid tahay saas darteed waxaan soo jeedin lahaa dhowr talo talada koowaad tiimkaas isbahaystay oo isku sheegay axsaabta mucaaradka ah oo ay ku jiraan weliba rag waaweyn oo waddanka kan astaan qaran u soo noqday madaxweyneyaal ah oo ay ku habbooneed maanta inay samakatalis iyo odayaal marjica oo loo noqdo ay noqdaan laakiin iyagu fitnada iyo qalaanqalka aysan horboodin aysanna isku calaamadin wax aan geyin iyo mucaarado iyo wax noocaas ma geeyaan odayaal waddanka soo xukumay madaxweyneyaaloo mas-uuliyiinay ahaayeen ceeb bay ku tahay taariikhdooda iyo noloshoodaba in ay shaqada noocaas ka shaqeeyaan waxaan ugu baaqaynaa ilaahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala waxaan lagu hadlayo iyo afcaashaan la samaynayo iyo waxaan la samaynayaa maanta way sahlan tahay laakiin ilaahay maxkamadiisa marka la tago way culus tahay wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda allaahi cadiim nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wasaayaadkii ummadda siiyey waxaa ka mid ahayd laa takallam kalaaman tactadiru minhu gada ha ku hadlin hadal aad ilaahay maxkamadiisa beri marka la tago aad ka cudur daaran doontid saa ulama jeedin saa kama rabin saasaan ka waday moodan inay saasi ka dhacayso halka hadal oo aad idaacad ka sheegto oo ummadda dareenkeeda kicinaya oo ummadda qabaliyad iyo waaware iyo dagaal iyo cunfi ku abuuraya haddii ragu ficil ka dhasho oo intaas oo masaa'ib iyo fitna ay ka dhacdo war miisaankaaga yariiskaahi berrito ma qaadi karaa ilaahay xisaabtiisa sama kaga baxsan kartaa ma diyaar baad u tahay waxaas oo mushkilo ah iyo dhibaato ah inay adiga aad qaadato aakhiro qofkii koowaad oo dilka sunneeyey nebigu wuxuu tilmaamay qof kastoo fitno iyo musiibo iyo ummadda dembi u urkaca wax kastoo ka dhasha dembigeeda wuxuu leeyahay qaybtiisu leeyahay saas darteed qofkii ugu koowaad oo dil jireeyey qof kasta oo dulmi lagu dilo qaybtiisu ku leeyahay haddaad marka adigu fitno maanta kiciso oo aad dhibaato kiciso ma qaadi kartaa aakhiro wixii ka soo noqda ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa marka la hortaagaya ilaahay ka baqa aktarkoodu inta aan garanayo dad aqoon yari ay hayso sharci amaah waa dad diinta wax badan ka garanaya wax badan og laakiin waa ku talagal ma garan karno mushkiladda iyo waxa ku kallifaya ilaahay ha uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala ilaahay ha uga cabsadaan waa qasab ummadda oo dhan baana aaminsan xataa madaxdan xukunka hadda sii haysa aaminsan inaysan sidan ummaddu ku jiri karin ee ay qasab tahay in doorasho la sameeyo oo dadku ay cid ay rabaan doortaan laakiin in laga badbadiyo waxa oo suuro kale loo geliyo oo wax hadda aan galabta la bedelin biri aysan qoraxdu nabad ku dhacayn laga dhigo ceeb weeye waana masale aan sax ahayn amni iyo barwaaqo iyo ladnaan baa lagu jiraa xamar fi taariikh maalinta ugu qurux badnayd ugu dhaqaalo badnayd ugu wanaagsanayd ugu fiicnayd weeye mushkiladda yar ee amniga ah ee jirtana waa mushkilad tadriiji ah oo intii muddo ahayd lala soo tacaalayay maamuladii ugu dambaysay oo dhan tanina ay u dambaysay ay la soo tacaalayeen qof walba tabarti wuxuu ka qabtay inta dambena dib la iska raacin karo waxa dhimanna waa wax u dhiman mowqif iyo midnimo soomaaliyeed nimanka cadowga ah ee waddanka burburinayaay
hadii ummadu ay midoobi lahayd waa wax bilo iyo ayaamo yar qaadan lahaa in laga takhaluso laakiin waxay u dhiban tahay intani meel uun bay gabaad ka helayaan meel uun bay maljac ka yihiin mushkilad uun ba saacidaysa saas darteed midnimay u baahan tahay talada labaad madaxda hadda xukunka sii haysa ilaahay cabsigiisa ku baraar ku boorinaya waxaan kale ku boorinaynaa sida ay dulqaadka u sameeyeen si lamid ah inay dulqaad u sameeyaan mas'uul bay ka yihiin wadanka iyagaana lagu aaminay inta ay iyagu ay ka wareejinayaan xilkan oo sida ugu wanaagsan ugu dhaqsaha badana mushkilad kasta oo wadanka ka jirta iyagaa la rabaa inay xaliyaan dadku dadka kan qaylinaya iyo nimankan mucaaradka isku sheegay ma dooran xilna uma dhiiban waxa la idiin dhiibtay idinka ilaahayna idinku idinkala xisaabtamayaa ummadda idiin dhiibatana idinka idinkala xisaabtamayaa waxa kaloo xilka iyo mas-uuliyadda la idinka sugaya ka mid a sida ugu dhaqsaha badan oo ugu qurux badan saad ummadda doorasho wanaagsan oo nadiifa oo ka duwan kuwii hore ee fawdada iyo maxaan ku laaluushka iyo qashinka ku samaysmi jiray inaad ummadda u keentaan mas-uuliyaadka iyo xilka idin saara bay ka mid tahay haddaad khiyaano ka samaysaan idinkana maxkamadda ilaahay baa idin sugayso ogaada maamul goboleedada ilaahay uga baqa ummadda aad madaxda ka tihiin ee gaarka idiin ah iyo kuwa guudba haddaad qolo walba dantooda dayacdaan maxkamadda ilaahay baa iyadana kaga warbogi doontaan oo aad ka ogaan doontaan xaq uma lihidin in aad ummadda aad idinku madaxda ka tihiin ee khaaska ee deegaamada ah aad ku tumataan xuquuqdooda aad ka gabood fashaan aydaan ra'yigooda iyo aragtidooda matelin waa inaad dib u eegtaan waynaad dib u eegtaan ma aha madaxweyne kasta intuu isagu kursiga iskaga fadhiisto inuu aragti isaga maskaxdiisa ka soo naaxato ummadda ku matalo waa dulmi waa khiyaano haddii hadda kuwa idinka sarreeyay aad ku haysataan idinka naftiinana waa laydinku haystaa waad leedihiin keligitelin aad ku eedaynaysaa sababtoo mujtamacani maxay rabaan waa in laga turjumaa waa in laga turjumaa mujtamacani waxay rabaan qof walbana deegaankiisa inuu nabad iyo amni iyo horumar ugu noolaado dowlad soomaaliyeed oo midnimo lagu midaysan yahay oo amniga iyo sharafta iyo karaamada dalkana hanata oo dowlad macnale ay noqotana inuu yeesho dal buu qof waliba rabaa aragtidaa ka duula aragtidaa ka duula daacaddarro fara badan baa ku jirta heshiisyada iyo shirarkan maalin walba laysugu imanayo oo aan wax macno laga soo saarin ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala isfahamkaas koobana hadda lagu gaaray baydhabo oo bilow ah oo aan uga mahadcelinayno runtii dadkii ka qayb galay in ilaahay noo baraariyo subxaanahu wa tacaala mushkiladahan iyo waxaan hadda lagu dhinac furay oo aad moodo wax lagu beegayo inay tahayna si ay u daad raacisana ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada iyo maqaasida iyo ujeedooyinka guracan ee ka dambeeya uu naga leexiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala shacabka kelimadayda ugu dambaysaaye shacabow cidina idinma maqna ceelna idinma qodna waxa marhuumka ah oo rahaamada loo haystaa oo lagu dheelaya waa mustaqbalkiinnii oo ay diintiinnu ku xiran tahay oo ay noloshiinnu ku xiran tahay oo horumarkiinnu uu ku xiran yahay oo 30 sano mujtamici aad ka dibdhacdeen sidaad u gaari lahaydeen ay u rahman tahay saas darteed in maskaxda la furo oo caqliga la furo oo aan kala garanno wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix aan kala garanno cidda danteenna ka shaqaynaysa iyo cidda aan danteenna wadin ee lugeeyadeenna ka talinaysa laakiin ma aha maalinba in awrka layna ku kacsado markii layna ku dangaarana cidla iyo hayjad layna ka tago ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa dalkan miskiinka ah oo aan dadka maxaan ku idhaahday u naxaya aysan lahayn waxa uu waddankan u xaniban yahay ogaada waa shacabkan soomaaliyeed miskiinnimadiisa shacabka soomaaliyeed waa shacab miskiin ah sababtoo ah 30 sano mushkiladaa kuma jireen haddii uusan dad miskiin ahayn oo maalin walba mushkiladaas maxaan ku idhaahday dhinac lagama fureen ama cidi kuma dangaarteen si kale haddaan u dhigno saas darteed ilaahay baan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibka ka saaro ilaahay inuu dhibka ka saaro baan u ducaynaynaa qof kastana waxaa waajib ku ah kaalintiisa inuu qaato codkiisa muujiyo hadlo aragtidiisa muujiyo khaasatan dadka madaxda u ahay aragtidooda ay cabbiraan oo ay ummadda ka turjumaan codkeeda oo ay ummadda ay matalaan laakiin qof waliba hadduu garada laadlaadiyo isagoo aamusan ayaa qalinkiisa wax lagu saxiixanaya deetana mushkiladdu isagay ku soo noqonaysa ilaahay hana mootiyo mashaakisha sida toosanna adduun iyo aakhiraba hanagu aadiyo in allaha wa malaa'ikatahu